asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti aboon daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta gaarka mudano meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee xog ogaal ee xogta aan idinku soo gudbin jirnay annaka oo weliba si xeel dheer uga warramayna arrintaasi xogteedu lagama maarmaanka ay tahay in aan idin hor keenno waxaa farxad noo ah aniga iyo kooxda farsamo ee soo diyaarinta qormooyinka iyo barnaamijkan ka shaqeysayba inaan idin hor keenno barnaamij xiise leh barnaamij la daawan karo barnaamij wax la taaban kara leh barnaamijkeennan waxa uu qayb ka yahay dadaalada kala duwan ee muwaadiniinta reer Jibuuti ay samaynayaan kuwaasi laftooda dhiirigelin bay u tahay wixii dalka iyo dadka ay u tareen inaan sheegno ama in aan warbaahin ahaan kaga warano sida oo kalena waxa ay u tahay tusaale kuwa kale oo lagama maarmaan ay tahay in ay ku tilmaan qaataan ama ay ku tusaale qaataan si kastaba ha noqoto ee ciddii faa'iideyna waxaa waajib ah inaan farxaddooda soo bandhigno oo aan sheegno sababtii ay u najaxeen iyo sababtii ay natiijadaasi ku gaadheen si walba ha noqoto barnaamijkeenna aan ku soo dhaweeyo magiciina ilana soo dhaweeya maxamed cabdilaahi bulbul oo ah agaasimo ku-xigeenka guud ee shirkadda alcawl group oo aan u baahannahay inaan wax badan ka ogaano waxqabadkeeda kala duwan ee ballaadhan iyo howlaha kala duwan ee waddanka ay u haysa shirkaddaasi marka ugu horeysa soo dhowow baan ku leeyahay maxamed marka labaad waxaad khibrad durugsan u leedahay marketingka guri dhismaha iyo waxyaabihii la halmaala maadaamaad khibrad kale aad durugsan u leedahay oo kala duwan u leedahayna bal Jibuuti iyo waxa aad ka warantaa arrimahaasi iyo halka ay maanta kala marayso bismillah alxamdulilah rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah marka hore waan dhowahay fursadan alxamdulilah faadumo iyo irtideedba ay siiyeen waa mahad celinaya marka labaadna waxaan uga faa'iideysanayaa inaan hambalyo horta gaadhsiiyo madaxweynaha qaranka mudane ismaaciil cumar geelle iyo marwadiisa qadra maxamuud xayd mar labaadna waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha shirkadda mudane yaasiin cawleed faarax ayaan mahad gaar halkan uga celinayaa markaan su-aashayda usoo noqdo marka laga hadlayo dhinaca marketingka ama dhinaca shirkadaha ama dhinaca horumarka Jibuuti horumar weyn oo geeska Afrika ka jira horumarkaas waxay shirkaduhu ku tallaabsadaan markay horumar arkayaan bay tayadooda soo saaraan markayna horumar arkeen shirkaduhu waxba ma sameeyaan siyaasadda madaxweynaha oo ku salaysan in waddanka dhinacyo fara badan ay adduunyada aan kala jaan qaadno ayaa waxaa ku muuqata dhinacyo fara badan inuu waddanku ka dhisan yahay dhinaca transportationka ee adduunyada loo wax loo qaadayo dhinaca guriyeynta dhinaca cuntooyinka oo wadamada East Africa halkana cuntooyinka u maraan ay ka mid tahay Jibuuti waxaan odhan karnaa waxay kowsatay horumar ballaaran oo geeska Africa oo siyaasad qabow oo hoggaan fiican leh oo horow socoto markaan ka warramo dhinaca marketingka ama dhinaca guriyeynta waxaa jira marketingka iyo guriyeynta way sasaaran yihiin tallaabadii madaxweynaha ayaa ka mid ahayd sanadkan inuu yahay sanadkii guriyeynta taas awgeed ayaa waxaan anagu guddoomiyaha shirkadda ku tallaabsaday mudane Yaasiin Cawleed Faarax maalintii uu ku dhawaaqay madaxweynuhu inuu maanta maalintii guriyeynta ay tahay inuu jawaab cad ka bixiyo oo nagaad oo aan magaalaha inuu intuu istaaga ay magaalo maanta noqoto su-aal kale haddii aan taas uga sii gudubno maxay ku kala duwan yihiin baa la odhan karaa shirkado kala duwan baad la soo shaqeysay oo saan soo sheegayna dee kala duwan iyaad adiga laftigaaga ula soo shaqeysay waayo aragnimo iyo khibrad durugsan baad arrimahaasi u leedahay markaa shirkadahaas kala duwan eed la soo shaqeysay iyo shirkadan alcawl group maxay ku kala duwan yihiin baa la odhan karaa wallaahi shirkadaha waa sida maamulku weyn waa sida wax loo maamulo shirkado hoggaankay ku kala duwan yihiin hoggaanku siduu yahay unba shirkado u kala socdaan hoggaanku walba siduu yahay shirkaduna u kala tallaabo horreeyaan taas iyay ku kala duwan yihiin shirkad haddaad maqasho hoggaankay ku kala duwan yihiin hoggaanku waa nuucee ma riski buu qaadan karayaa
manin adagba manin jilicsanba manin kartilo wax bixin kara manin hufanba manin soo jeeda waxaasay ku kala duwan shirkado marka dad minis de shirkadan aan imiko hoggaamiyo ninkani waa dhinac walba waa nin ka jawaabo kartidiisu boqolkiiba boqol tahay bilaadanku inuu waxa jira xaqa aad u sheegaa qurux badan waa nin ka jawaabi kara afarta jiheed u baahan tahay hadday tahay in dad la qaabilo dee yacni masalan ka miskiinka inta badan dadyowga adduunyada ilaahay wax siiyey waad aragtay qaabilistaaba ku adag marka xaqiiq loo sheego ka miskiinka iyo ka u sarreeya inaad si u qaabisha waa nicmo ilaahay ku siiyey taasay ku kala duwan yihiin dadka wax dhisayna kolkaas wax dhisku kor u kaca marka waxaan tusaale ahaan ku siinayaa masalan anigu shirkadan iminkaan maamuleen ka shaqeeyo waa shirkad baaxad leh oo afar jiho toban jiho ka kooban noocyo fara badan maalin dhaweed mashruuc baad soo qaadateen waan usoo soconaa inta noocay u kala baxdo sax haddii halkaa aan ku hakanno waxa leedahay shirkad marka lasoo hadal qaadaba maamulka iyo hoggaanka ayuunbuu kala duwanaanshuhu kuunbuu ku imanaya salku taas in la eg buu qofkani ay ka go'an tahay inuu u dhabar adeygo inuu dhibaato iyo khasaaro galo intee in la eg bay daacad ka tahay inuu si dhab ah dadkiisa iyo dalkiisa wax u taro intee in la eg buu khibrad durugsan u leeyahay arrimahan intee in la eg buu dadaal iyo juhdi uu bixiyey haddaba si kastaba aad noqoto daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan markan iyo haatan su-aalaha aan u hayo maxamed waan usoo noqon doonaa qormo ay hibaaq cusmaan inoo soo diyaarisay iyo bahdii farsame ee lasoo diyaarisayba aad bay u mahadsan yihiin daawasho wacan qormadaasi waan isku soo noqon doonaa si deegani oo la jaan qaadaya nidaamka casriga ah waxaa shaqo abuur ka helay dad badan oo u badan dhalinyar qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala siteegaasi oo wareysina siiyey xilli aan booqanay waxay yidhaahdeen sida tan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo magacayga uu yahay cumar maxamuud waxaan ka shaqeeyaa marmarka taas marmarada ayaan ka shaqeeyaa marka halkan mahad waxaan uga jeedinayaa madaxweyneyna alxaaji ismaaciil cumar geelle iyo marwadiisa khadra xayd marka mar badan baaq badan madaxweynuhu mar hore noogu dhawaaqay oo in dhalinyaradu shaqa la-aanta ay ka baxaan waxaa maanta u sameeyey saaad arkaysaan yaasiin cawl shaqada oo shaqa abuurka u sameeyey ayaan isagana maxad ugu dareenaa baaqii uu madaxweynuhu baaqay inaan maalqabeenada reer jabuuti baaqyaal lamid ah shaqa abuur lamid a ay sameeyeen kacato oo kale sida tijoore oo kale sida cali sibiix oo kale ay maaragtay shaqa abuur ay u sameeyeen si dhalinyaradu uga bixi lahayd baahida aan shaqa la-aanta haysata maanta taas waxaan ugu habalyeynaynaa sidaas oo kale yaasiin cawl insha allahu tacaala wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacayga ugu hore waxaa ladhaa ismaciil shakiidle buux waxaan ahay dadka deegaanka qaybta weli blaniga qurxinta iyo farshaxanka geedaha rambleeda waxaan u mahadcelinaya madaxweyne ismaciil cumar geelle oo noo keenay shaqadan haddaan ma jirin fid ku shaqayn jirnay maanta alxamdulilah dee ya gaar ahaan weliba yaasiin faarax buux yaasiin cawl buux ayaa weliba noo keenay shaqadan deegaankareedmirjoog ree nagaaleed ree duuda ree catar dhammaan way isku wala jiraan ka heshay maantana way ku faraxsanyihiin madaxweyneyna iyo yaasiin cawl buux way ku faraxsanyihiin wallaahi horta waxaa ladaaba dee new city baa ladaa kara dalaalka habeenka waa ka fajacnayba awel mabda madoobay ahayd imika waxaad moosa new york markaad socotid city wadanbuuta yaaleed halkaas ugu halkay awl ma iftiimiinay maanta iftiinka jabuuti bay noqotay waa jabuutida labaad ayuu yaasiin sameeyey nagaalka sameeyey waan una habalyanayna qaaf abuur kalena waan sugaynaa inta kamida ayaa loo taalla haddii fasdfas ag waaba dhammaynaba fasdgana intaa inagba wax ka helay marka alxamdulilah baan leenahay waan ku faraxsanaa yaasiin marka walaashay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anigu waxaa layaa adan sahli yaabe waxaan u qaybsanahay shaqadan sarfiiskan marmarka beefeyga aad wixii la halmaala shaqada waan joognaa ilaa saddex sanaan joognaa mataqaanaayey halkan oo giga aan niminay iminkana waa kaad arkaysa cagaarka iyo siteega iyo quruxda badanne ee dadku kusoo wala yimaadeen waxaa mahadaanaba ilaahay horta oo rajo alxamdulilah ilaahay baa leh kadibna madaxdeena dalka leh madaxweyne ismaciil cumar geelle ugu horeeyo iyo marwada maxamed xayd waxaa ku xiga yaasiin cawl yaasiin cawl baa mahadas kale oo malqabeen heer jabuuti ah oo si fiican u maalgeliyey mataqaanaayey anakuna waxaan ka shaqaynaa way ka badan yihin dadku ilaa shan boqol qof weyiin meesha ka shaqaynaya nuuc walibale dadkii qaxootiga iyo manka yimidaa ku jira xitaa dadba
xitaa annaka ku jirno qof hore shoomeer ahayn tahay way fiican tahay waa bahal fiican ilaahay ma hadlaa leena alxamdulillaah ilaahay noo keenay horta iyo mas'uuliyiintii dadkan ku faraxsanahay waxaan deegaanka uu ka qayb qaadanayaa tii xagga dhaqan dhaqaale uu ka qayb qaadanayaa tii sharafta dalka Jibuuti oo dhan uu ka qayb qaadanayaa barba dadba aqal ka helay barba shaqo ka helay waa wax soo biir weeyaan oo dhaqan fiican soo biir weeyaan leenahay sida Yasiin Cawl madxanaay waa inaad maalkiina bixisiin oo dadkiina danyarada masafada gacanta ku shaqeeya muqmaalka si ay u sii dhaqan dhaqaale u sii sameeyaan ay meel ugu gaaraan ayagna istaamaleena walaalahay hambal yaan leenahay mas'uuliyiinta dalka oo madaxweynuhu horeeyo iyo maalgaabeenada hambal yaan leenahay dalku jooga dhabada horumarka ayaa la jaanqaada dunida horumartay waxaana sal u ah magaalinta guriyeyntu waa aasaaska qaran dhismay iyadoo la xidhiidho mudnaanta uu madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Cumar Geelle uu siinayo guriyeynta iyo in muwaadin kasta uu helo guri waxaa dalkeena ka hana qaaday ballaarinta guriyaha bulsho une société qui espère est une société qui avance bulsho edidiile iyo rajo wanaagsan leh waxa ay tahay bulsho hore u socota waxa aan qabaa in shacabiga jamhuuriyadda Djibouti uu leeyahay rajo wanaagsan hadii ay noqoto iyaga iyo caruurtooda oo ah in ay helaan nolol wanaagsan iyo hoy su'aasha guriyeyntu waxa ay tahay to ugu hadalhayta badan marka laga yimaado shaqada waayo waxa ay tahay arin muhiim u ah nolosha oo xasaasiya helida guriyo wanaagsan waxa ay sal u tahay horumarka bulsho iyo dhaqaalaha waayo hadii taasi ay jirin lama filan karo mustaqbal wanaagsan oo ku dhisan qoys ka jawaabida baahida guriyo bulsho ee dalka waxa ay tahay awlawiyadda koobaad wadani garuta waxa lagu kartaa weligi dalkiyo dadka wax u tara waana waya arag waajib kiisa guda wadani naciibka waxa lagu yaqaan wixii horumare waa abu naca wax sabirayo mana rabo wanaag wadani wadani waxa lagu kartaa wadda ku dhisiyo wax soo saar abdile waqtigii kastana wadda ku damqadaa wadani naciibka waxa lagu yaqaan waa urxumad shil wadankiisa nacab kuna wirsado weewee cad badan marka ay muwaadinka ka go'an tahay in uu ka qayb qaato geediga horumarineed ee dalkiisa waxa uu geliyaa fikirkiisa iyo maalkiisaba kadib markii ay ka hana qaaday guriyeyntu dalkeena oo dawladdu ay dhaqaajisay gaar ahaan wasaaradda guriyeynta waxaa jira iyaguna shirkado sameeyay nidaamka guriyeynta sida CT Cawl waa CT ka dhisan degmada Nagaad waxana uu ka kooban yahay ku dhawaad 400 oo guri dhismaha guriyahaasi ayaa u kala baxa saddex nooc oo kala duwan sida ballarka qiimaha iyo habka ay u dhisan yihiin oo ay ku kala duwan yihiin waxa kale oo goobtaasi ay leedahay suuq loogu talagalay in laga helo adeeg oo dhan iyo waliba masaajidki lagu cibaadeysanayay waxa si teegani uu qayb ka noqonaya ballaarinta magaalinta iyo guriyo ay ka faa'iideystaan muwaadiniintu taasi aan uga imanno daawadayaa 400 oo guri oo la dhisay oo qof kaliya uu dhisay wax sahlan maaha marka si loo eego hadaba maxay dhismayaasha kale kaga duwan yihiin horta bal hadaan baranaba wasaad sheegtay 400 oo guri ma dhib yara 3 sano oo lagu dhisay oo sanad coronavirus iyo sanadii 2 bilood oo coronavirus oo shaqaalaha iyo wuxuu dhan istaageen taas ugu doomiya shirkadu 4 saac buu ka saxdaa 400 si uu u diyaariyo ama dadkii lahaa ama qaranku muwaadinimada qaranka uu muujiyo 400 sidii sanad coronavirus 2 bilood ka maqan yahay si uu u diyaariyo hurdada 4 saac ayay gaarsiisay waqtigiisa marka la qiimaha lagu dhiftay 3 sano oo lagu dhiftay 12 bilood sanadku yahay waxa la yiraahdaa 630 oo lagu dhiftay 3 bilood waa 1800 ayaamood
كن استيتكا أيامات هدي لا قيبي أفر بقول ما سدح بقول غوري أيامتي ما سدح غوري لب غوري وين قن كرتاي حساب عن مركلش كوجي شين أنا مديسين شبان اللوجا ما يمن واحد السمواد الرج بوتي أو غوت على قلة واحد الدنيا اللي جاها واحد قبض كيسكو علش حساب عن مركلش ما يه واحد قبض كمواد كم مالها اللي جاها واحد حسابه يعني يسكو جيجين marka waa arin mucjiso ah marka aad sadex maalin kaliya taa soo loogu dhigay qiyaas la keeno qiyaas ahaan sadex gurid ee qiyaas cad ba tusaale ahaan ee ka aad noorkeen taa kale waxa kamida hormoodka shirkaduhu nooc ay yihiin ayay shirkadu u talaabsata jeenana looga keenin cid kale looga keenin 24 saacna raali gelinta dadka iyaga iyo talaabada madaxweynuhu qaaday oo yiri guriyeynta sanadka halay soo garab joogsada ama hal dhaqaaqo shirkadu dib u kamid yahay ragi garab joogsaday ek baqin ka jawaabiyo kamidii hay anagu sidoo kale saaso kale waxaan diyaarinay in dadka nagaad nawaaxigeedo dhani ay magaalo helan wayna helay suuq ma iman doona furunaaday taa aan wax kasto aasaasiga oo meesha jirana waanu diyaarinay way taa alo assalamu alaykum telefoon ma qadana wa rahmatullahi wa barakatuh magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysaa oo mahadsan هيا يوسف وحاله رجع قربتو كده كانت خلينا يوقف بينا اقلكم ولا ماشى ما شاء الله امرك هو حدا زياده مع المقال رب الله سبحانه وتعالى هاي ما كو قنع لي زياده مع المقال من حولنا شرف له من حولنا يسمعون التولي وبهودي سخدم حنون حي وعكرنا زياده مع المقال ياسين اولاد او شغل احد يجيو جايز كاس نسيينا حتى يقابلنا marka yusuf ma ku qanacsantahay maadaama qof qurbo jooga aad tahay dhismo kale iyo guryo kalena aad aragtay oo jibuuti uun aadan joogin ma ku qanacdaa la odhan karaa site cawl habka loo dhisay iyo fiican baa ku qaraana si fiican way taa si aanu strategy ku yaala meel aad iyo aad wanaagsan oo bilix badan lahayn oo alle ayaa ma taqaanaa meel aad iyo aad u habboonayd oo aad u doortay marka aad iyo aad ku qaraacsanahay habka loo dhisay iyo habka loo socdo way tahay waa mahadsan tahay aad baan kuu salaamaynaa kulley macaamiisha mise dadka nasiibka u yeeshay ayaa uu qayb ka yahay su-aal ay iman doonto ah guryahaasi qaybteen kaga hagaaga ama halkey baan ku hagaaga waa bishaariya farxad marka dhinac la eego horto 400 guri guri hadda bannaan oo la iib geynayo oo dadkii ugu baaqayna ma jiray waa wax gebi ahaantoodba la wada qaatay haddaba sidee bay dadku ugu qanceen guryahan maadaama markiinii ugu horreysay oo guryo aadhistiin ay tahay hawshan iyo shaqadana wax fudud ayna ahayn inay haddana dadkii kolkiiba ku qancaano kolkiiba guryihii la wada qaato sidee dadku qanaca intaa leeg maxay ku gaadheen oo tusteen shirkadu markay wax dhisayaan waxay badsadaan ribix faa'iidadooda ayaga 8,000 oo jeer bay ku noqdaan waxay ayagan xagga maxaa ka koraya xaggan maxaad ka heli kan maxaa kaa galay gudoomiye shirkadu waxa meega dadka eega buu nagu yidhaahda dadka ha loo heliya ama dadka ha loo gargaara hadday dhibi ka imanayso 300 mitir kaare bay ku fadhiyaan koska dhismuhu maanta waxaad ogtahay xadiidku inuu 250 wax kasta adduunyadiiba jibuuti qurama adduunyada dhan kontainerka dirato 3 bilood ama 2 bilood buu maqnaanaya dhibaatooyinka coronavirus ku keenay waxa ku xidhan dhismaha ku xidhan dhibaatooyinka maadaama uu keenay waxa noocad in markiiba aan dadka u fikirno oona waxaan anagu ugu talagalo gudoomiye shirkadu ugu taglayaana waxba laga bedelin taas qana waxa keenaysaa dhulka intaa leeg qofkii oo loo dhibriyay qiimaha laga hadlay shirkadu waa imisa 3 million 4 million ma la 7 million bay ka hadli karaan shirkadna la mid ka hadli kartaa may jirtaa ma jirto marka dhab loo dadka runta loo eego marka waa dabacsanaan oo muujinayo gudoomiyaha shirkadda iskale oo dadkiisa reer jibuuti uu muujinayo ayaa way tahay telefoon baan qaadanaynaa alo asalaamu calaykum daawada khadka ku jira calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaaga yaalkaad joogto haye xaji waxaan rabay inaan ka hadlo barnaamijkan daawani hadda oo aan toosu daawanayay maasha allah markaad dadka guryaha ka helay baad ku jirtaa nasiib malaha koogu wanaagsanaaday
aad iyo aad baa u mahadsan tahay inaad anaga xataa nagu darto warbaahin ahaan. Hambalyada waan ku faraxsanahay, waayo haddii warbaahintu waa goobtii war iyo wacaal lagu wadaagaya, haddii ay ahaan weydo mid la jaan qaadaysa ama ka qayb qaadanaysa heerka kolba ummaddeedu ay marayso, waa hal bacaad lagu lisay waxtarkeeda oo dhan. Sidaasi daraaddeed waxaan isku day doonaa bal inaan ka jawaabno laftayadu in aan meedaanka keenno waxa qabsoomay iyo sida uu u qabsoomay iyo sida wax loo qaban karo ama loo bedeli karo iyada oo gacmo wada jir ay yihiin. Hadalkii baan kaa dhexgalay jirdow, haddii ay wax kaaga harsanayeen 300 qanaca dadka, dadka reer Jibuuti waxay jecel yihiin aqlada waasaca. Waxaad carab baabtay in 300 ama dee aan dadkii qormada soo diyaariyay haddii aan ku jirayba ay aqlada ugu hooseeya qiimahoogu kuwa uu ugu heeseeyo ballaadh ahaan waxa uu ku fadhiyey 300 mitir kaare. 300 mitir kaareena dee mitirku waan ognahay maanta qiimaha uu joogo. Haddii dhinaca kale aan eegnana goobtan nagaadh oo aad iibsateen mitirkeedu xataa ma aha mid fudud oo waa mid u qiimaheedu maadaama meel goob istraatiijiya tahay uu aada u sarreeyo. Marka dhulkan ballaadhka intaa la eg 300 coronaviruska lagu jiray wax xaaladda iminka la maray, marka waxaasoo dhan la isku celceliyo, miyaan la odhan karaynin culays baa kasoo wajahay shirkadda oo halkaasi waxoogaa xagaldaac ama dhibaato ayaa kaga timiday. Faa'iidadii ay sugeysay macnaha taa aan ku baro guddoomiyaha shirkadda ugu talagalay inuuna dadkaba ka faa'iidin, inuu gargaaro ugu talagalo wax la qabto baaqi madaxweynaha awgeed inuu hore ugu sii socdo danihii uu galay muse ku sii wadaa. Annagu shirkad ahaana waxaaba la kulanay waqtii coronavirus oo qaaliya, tallaabadii aan dib u qaadnay de ajaanib manihin kama noqonayna, waxaan ballan qaadnay waan sii wadaynaa annagoy wax walba adduunyada xidhxidhan yihiin. Haddana raalli baan ku nahay inaan shicibkeena iyo dadweyne inaan u dhibrino maadaama ay muwaadin tahay. Waxa ka soo baxaya uu reer Jibuuti galayo, waxa laga helayo uu reer Jibuuti galayo, waxa galaya ay reer Jibuuti noqonayaan, annago u dhibrinana weliba dadka nolosha dhexe leh ee iibsan kara, nin 40 million iibsan kara ma jiro, 30 million iibsan kara ma jiro. Laakiin dadkii dabaqada dhexe oo dhan oo madaxweynuhuna la doonayay inay dadkiisu guryo helaan, dadkii baan marka annagu yani garab joogsanno. Waxaa carabaabtay ama indhahayaba aan kusoo arkay inay leedahay goobtani meel suuq ah oo loogu talagalay in adeegii kala duwanaa laga helo, bal shuruudaha aad u dhigteen ilaan haddii suuq loo baahan yahay, suuqaasina uu yahay mid ay ka adeeganayaan 400 qoys ee goobtaasi degan, waxaa lagama maarmaan ah in ayna isku mid noqonin waxyaabaha kala duwan ee goobta lagu iibinayo, bal habka aada ugu talagasheen ayaad inoo sharixi doontaa. Telefoon baan qaadan. Alo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacaaga walaalkay? Magacaaga walaal Cabdillaahi Xasan. Haye Cabdillaahi. Barnaamij kala socda. Haye. aad iyo aad baa u mahadsantahay.
marka barnaamijkaasi waa banaan aad na cajabgeliya daanahay dad dameerkutinahay waxaan leenahay barnaamijkaasi hanoo sii ballaadho waana ku jirna insha allah inaan ka qayb noqono aan boodaysa aan helo guryo hanti ah oo kumaada wadiin oo aan ka mid noqono inkastoo kuwii hore dasu weyn way tahay marka wallahi waxaan aad baan igu mahadnaqaya iminka maanta ahaan dee kolley waxaan baranayaa qaloodnaad rubanaano laakiin xambaryadan baan kasoo qayb galay waxaad leedahay kol haddii aanan lahayn maanta aqalkaasi aqal baan uga baahanahay qiimuhu waa imise iyo halkeen ku hagaaga oo wax la wada qaato qeyrkay wada qaatay ay yihiin hambalyada ma moogaanayo aniguna waxaan ka mid noqon waraysigii su-aalaha soo socday ku jirta ee haddii faas labaadi uu jiro inaan safka hore galo waa maadsantahay walaalkay kheyr badan baan ku rajaynaya ugu soo celiyo shirkada markay wax dhisayaan hore inaan kugu sheegay horta guryoodun bay dhisaan suuqba ma dhisaan danahooda uunbay faa'iidadun bay taraskareen suuq marka la dhisay mise milyan baa ku baxay waa malaayiin wey yaase u fikiraya guriga weyn oo shirkadu ay wax ka heshan mooyaane suuq ay sii diyaarisay oo ka kooban something boqol sideed iyo toddobaatan yacni sideed iyo toddobaatan tukaanba dheh ama 87 meeloodoo lagu ganacsado dheh oo shirkadu ay hormuudu guddoomiyuhu ka yahay oo isagu sii diyaariyay intaanan weliba la degin si ay dadku ay u helaan noloshooda aasaaska oo dhan taasoon maaraynay maxaa ka mid a inuu onadkanu meel dheer tegin markaaduu qofku xafiiskii biyaha u baahdo suuqu halka suuqu ka helaya dadeed inuuna tegin waa fikirka au guddoomiyuhu u diyaariyay markaan ballaangaraynay inaan wax dhisno markiiba loo fikiray dadkani xaggee u noqon doontaa inay tallaabo u qaadaan ay wax ku bixiyaan oo ay noqoto inay baanankii ay u diyaar yihiin supermarketkii oo iskii u diyaara oo 24 saaca programkiisu yahay maasha allah waxa u diyaara nidaamka caalamka oo kale inaanan badeecaduhu isku dulduminne badeeca loba nidaam ay leedahay aan u diyaarina waxaasoo dhan shirkadaha ayaan kaga duwanahay shirkadaha wax dhisaan kaga duwan taas programkeedu waxa weeyaan mar walbana khayrallaha siiyo haliyeyga mudane yasiin cawlaad faarax wuxuu nagala dagaalama inaan qiimo dheer dadka uga fikirna qiimo normala mooyaan su-aal kalen ba halka iga soo baxday suuqan furitaankiisa iyo aqladan gelitaankoogu ma wax lays waafajiyey oo aad ka shaqayseen oo isla jaan qaadaya mise waa wax kala hadi doona waayo waxay ku qurux badan tahay marka saas looga sheekeynayo inay isla jaan qaadaan goobihii iminka ma wada haysiin dalabkii iyo dadkii soo dhiganayay iyaga laftooda arrintoodu ma dhan tahay oo ma isku beegmayaan guryaha gelitaankooga iyo suuqu way isku beegmayaan dadku damaandada iyagaaba iska dhigtay annagoobaan dalbanba dadku business bay u badan yihiin iminka sidaad adiguba og tahay boqolkiiba boqol a dadka wada qaadanaya oo dadka nawaaxigaa degan baa wada qaadanaya oo u diyaarsan inay meesha ganacsigooguna u yimaado marka qofka dee halkaasi suuqa laga furo hadday dukaan noqoto xawaashiibiye iyo hadday noqoto supermarketkaas sheegtay iyo hadday farmasi noqoto iyo xafiisyada kala duwan iyo goobaha ganacsi ee yaryar ee aan aadka usii waaweynay markaan xafiisyada waaweyn ka imano waxa shaqo abuurka ka heli doono sidaan wada ognahay waxa ay u badnaani doonaan dadka deegaanka sababta oo ah qofka halkaasi kasoo shaqo tegi karaya iyo qofka meel dheer kasoo shaqo tegi karay kasoo shaqo tegaya way kala duwanaaneen marka waa fursad dadka deegaanku ay heli doonaan lafteeda fikirkaasina waa mid aan ku hambalyeynayno dhexgale madaxweynuhuba u ballanqaaday inay nawaaxiga damer jooga ay magaalo u noqotay iyaguna ka ganacsan doonaan kana shaqayn doonaan way tahay markaasi goobahaasi waa goobo la wada dhigay hadda oo dadku ay waan diyaarinay wa isla jaan qaadayaana sidaan talada kuwadna talada ilaahay baa leh iyo ilaahay marka aqalada markaa dhistiin alo ya asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah magacaaga walaashay nimca camar walaalo haye baal barnaamijkaad la socotaa kolley sax haye maxaad nala wadaagi lahayd nimcay waxaan idinla wadaagi lahaa
horta waan felicitaynayaa inanka aynu sameeyey shirkadaas madaxa banaan ee samaysa howlo badan qabasa haye halka banaanna waxay ka samaysay guryo qurusdood oo bileeda jabuutida waa u baahan tahay jabuuti inay guryo qurusdooda la dhiso meel walba laga sameeyo magaalada magaalada ana dhisanto hoogta aad iyo aad marka waxaan odhan lahaa anigu waxaan odhan lahaa wanaagsan buu sameeyey waxaan doonaynana inuu sii balaariyo ayaan doonaynayo uu ka fikrada dadka hayntooduna ay yar tahay ay deegay kuwa aqalada waaweyn le ay ka sii yar tahay hayntood kuwa kuwan ka hooseeya in iyaga laftooda wax loo diyaariyo anagoo meer adigo anugu waxaa lay foxoneer baan ahay foxoneer dhamaanta waa tiro lesafaadkiisa way tahay iminka inta ugu badan waxa laga fikiray waa kuwii dhexe meel dhexaadka ahaa laakiin su-aashaadu waa muhiim oo waxa aad leedahay dadkaasina dee waa wadana iyaga laftoodu ina loo fikiro ayay u baahan yihiin bal su-aashaasi lafteeda ayaan weydiini doonaa agaasimo ku-xigeenka guud waxa ay ugu talagaleen dadka adiga oo kale ah dadka ay kasii hooseyn karaan bal dadkaasi waa mahadsan tahay nimco su-aashaas baanu aad lahayd baan umalayaa wataay waa mahadsan tahay wata aad baa umahadsan tahay nimco uun su-aashaydii hore haban joojiye su-aashaa nimco aan qaate haddii aad ku guulaysateen 400 oo guri inaad dhistaan noloshii dhexe iyo meel dhexaadkiina aad eegtaan marka dhismaha laga sheekeeyo marka habka guud laga sheekeeyo waxaasoo dhanna wax lagu qanco oo dee laydinku hambalyeeyo iyo dadaal midho dhalay uu yahay aan ka imano dee hoostiina iyadana maxaa ugu talagasheen wallaahi ajendaha ma inaygu jirtaa way noogu jirtaa ajenda guddoomiye shirkadu wuxuu diyaariyay anigee dhowr kale inaan afrikada aqalooyinka normalka ee dabaqada dhexe laga dhiso ee hoose laga dhiso qaarna aan beri dhow aan diyaarinayno seminaar adu waxa noo socda nidaam oo ugu talagalay isagu marka waan diyaarinaynaa foxoneerku guryaha ay rabaanna gacanta inoogu jiraan waxaan gacanta ku hayno oo mar walba fikirka guddoomiyaha in dadka loo gargaaro marka 400 oo guri meel laga dhisay oo dee siday doontaba u qurux badnaato oo siday doontaba aan ha ku yaalin suuq ha ku yaal hadduu doono waxay doonaanba ha ahaadaan sida aan wada ognahay haddii ayna helin daayactirkii ama waxan giidka la yidhaahdo oo kormeerihii guud oo dee sida xarumaha qaarkood loogu talagalay ama sida dee wadamada qaarkoodba loogu talagalay xaafadaha caynkaasi waaweyn ee dhisan dad ka shaqeeyo oo shirkadu ay leedahay ma u diyaariseen mise kol haddii dadka aad guryahooga u dhiibtaan suuqana ciddii soo dhigata aad u dhiibtaan idinku farahaad ka qaadisiin maya anigu waxaan kaga duwanahay sitiyada ay dhiseen ama carab ha noqota ama cid kale hadhnas gacantaad ku way iska dhiseen xataa waxay nagaga jaanis badan yihiin meel kooraanku iminka dulyaal bay ka wada dhiseen anagu masaafadan jirna adigu waad ogtahay dadaalkaan samaynayna waad ogtay waad soo aragtay iyadoo shidmaysana waad soo aragtay balaanka ugu talagalay guddoomiye shirkadu balaan dhowma waa balaan fog waa balaan caalamka inuu la jaanqaadaan rabno lambar kow inay gate leedahay waad aragtay gate in iyo out galis iyo bixis labada gate bay leedahay waxaan ugu talagalay inaan u adeegno macaamiisha iyada aanaan ka harin oo meeshii looga adeegay biroogii bay leeyihiin hadday wax ka cadilmaadaan oo noo adeegayaan wax alla wixii aan adeeg annagu ka qabanay citygaas annagayna adeegsanayaan waxaan u diyaarinay ilaa inaanan gidaafad meesha lagu tuurin futureka insha allahu tacaala oo in iyo awd ka baxaan marka xataa waxaad u diyaariseen baawuradii iyo qalabkii qashinka xaafadda ka qaadi lahaa wax kasto cidii ka shaqayn lahayd wax kastoo gey bay leedahay waa laga galayaa midna waa laga soo baxayaa basba markaasi waxaan u diyaarinay suuqaas inaan anagu oo aqal walbana sideediiuna aan ugu talagalay u socdaan gabagabadii gunaanadkii aqladan waad ku guulaysateen waana mid hambalyadeeda leh dhismihii qeybtii labaadna waxaad sheegteen inaad saray uma sii soconaysaan hoos u soconaysaa marka mar kastiiba shirkaduma waxa ay door bidaysaa in dadka iyaga loo dhibriyo oo la eego
وحلقه لي إنه النقطة وحقوقه بنتي هدفك شركة ده ذو قصة لا يسنت هاي وين ادت كده أنا وحكي شدت كده أنا وحكي ليش وحجرة شركة ده وحنقول شيء وحكي كم نادي لاشان قايبات معاون نادي باكم بدهاي وأفر لا تنسى عن قرب توجني وحكم إذا بورك برضو بيش كذا يندويت ورئيس كبي حسين أفر تصدق هذا صنع برضو بيش كم إذا دسميسة أو يسقنا بلاوها وحكم إذا أغلى ذا ركتي وحكم إذا حولك لو أي شركة دو أغلى إذا في فضا هيسو وحاصور إن شركة دو يدو كوبستي أي دين عي معاونة يتاجر دون كم تاعي مركها ده أنا جوحن أجينا دتري جيبوتية قدومي وجيبوتيان دتك جيبوتيان وقدر برنايا قرب بوصيني يا مركز ما حد نوصل حل لها واحد نوصل حل لها قرب جوكسي ما ده حوينه إنه وحوين ومد الرير جبتوردن ويا هاي سياسة دون وجهها جينا هنا تهاي ميد أدلو وقنا عسنيون جيس كافريكا با كجبت باتسنا وتهي أدي أدب أو معسنا تهاي محمد أو برامج كنا نوجو محمد عبد الله بلبل أو برامج كنا نوجو مرتياها أنا أقسم كحجين كجود شركة دا العول جروب إن أد هبا يراتي ايه واح ترطو وواجب كساران إن لسو تبينا وواجب كلي اوصاران إدا ايهاو شاسي يشغدا سي اوطالو إن اد واح نليشو وحق ايو واح ماشا تعالى إن ودادا ايه دريق نليش اللومرانا إداد إيه امرتو وواح سحا إسكو سو ودادو دوب او واحانا واحان إداها ليسكي قبان كرين قفكي واح تري إن ويهاي قف دل كيسا ايه داد كيسا با واح تري هدي أتاي مالقمين ريتشيوتيا وغيران هدي عباد ديستشن غوري أما لبا غوريشن توي بادن تهي وحيكا قيب قادن إسا باهيدا غوري لأانتا سيدي لوغا بيحيلها سيوال باعنا قطيا دي أد بادن ماتين تين وقتي أنا لقادن تين تان مركا لكل مدونونا وحان نكهي تغينا سيداس إيو نبتقل إيو